waxaa issoo taraya mucaaradada looga soo horjeedo go'aankii baarlamanka uu ku eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali khayre taasi oo lagu tilmaamay qalqal siyaasadeed oo hor leh oo ku soo kordhay hannaanka geedi socodka doorasho ee dalka iyo isku soo dhowaanshiyaha maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe baarlamanka soomaaliya ayaa qaatay go'aan ka baxsan ajendihii hor yiilay shan iyo labaatankii bishan aynu ku jirno kadib markii cod la geliyey kalsooni kala noqoshada xukuumaddii xasan cali khayre madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa sheegay in xilka qaadistaasi ay dhabarjab ku tahay shirka dhuusamareeb iyo wixii kasoo baxay isagoo hoosta ka xariiqay inay adkaan doonto sidii mar kale la isugu soo laaban lahaahywax aan ku tilmaami karno inuu salsaal siyaasadeed ahaa oo anagu aananln xogtiisana aanan war u haynin laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan aan dib u akrinay waxyaabihii dhacayo doodo badanna aan ka galnay noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii dhuusamareeb iyodiiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu hagaldaacinayo oo la rabo in lagu burburyo arintaas waxaan

ytan iyo wixii ka dambeeyey markii golaha shacabka baarlamaanka ay xilkii ka xayuubiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheere waxay soo tarayey dhalaceynta loo jeedinayo baarlamaanka ee ah in ay baal mareen sharciga iyo in ay qalqal siyaasadeed gelinayaan dalka